calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo ina adeerkiis cafis xoogan u sameeyay isla markaasina boqolaal iyo boqolaal soomaaliya ayaa madaxa qabsatay cabdirashiid janan ayaa cafis weyn loo sameeyey kadib markii maxkamadaha gudaha magaalada muqdisho iyo xeer ilaalinta oo cafis u fidiyey dadkii soomaaliyeed ayaa la yaaban qabyaaladda heerka ay marayso halka laba sano ama saddex sano ku dhawaad uu xiran yahay weli mukhtaar roobow oo musharax ahaa qoraalka soo baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka banaadir ayaa lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan oo ilmo adeer la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo qabyaaladda farmaajo heerka ay gaarsiisan tahay halkaasi ha kaaga harto cabdirashiid janan oo loo haysto dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada iyo xasuuq ba'an uu ka geystay goboladaasi ayay markii labaad dowladdu ka soo saartay warqad lagu caddaynayo in aan loo haysan wax dembi ah islamarkaasina uu yahay nin nadiif ahay islamarkaasina aan wax dembi loo haysan shalay ayay ahayd markii ay hore u sheegeen inuu dembiile yahay adduunka laga raaraadinayo booliska uu ku daba joogo hase ahaatee maantana waxa ay leeyihiin wax dembiya ma lahan oo waa nadiif sida hooyadiis oo ku dhashay oo kale xafiiska xeer ilaalinta guud ee soomaaliya ayaa horay dembiyo dagaal ka dhacay gobolka gedo ugu soo oogay cabdirashiid janan taasi oo ummadda soomaaliyeed horay u ogeed iminkana ay ka laabteen asiga oonan dhihin cafis ayaan raba ama shacabkii oo horay u xasuuqay asiga oonan diyo siinin ama ka raaligelin ayay dowladda iminka ka laabatay arrinteedii sidoo kale warqad kale oo ka soo baxday maxkamadda gobolka banaadir ayaa lagu caddeeyey in gebi ahaanba la xiray galdacwadeedkii cabdirashiid janan bannaankaasna uu ka yahay nadiifna uu yahay taasi ayay shacabka soomaaliyeed ka dharagsan yihiin maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta in gebi ahaanba uu gacanta ku haysto madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo aysan ahayn dad shaqadooda u madax bannaan dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee amnesty international ayaa dowladda soomaaliya u dirtay dalab ah in cadaaladda la horkeeno cabdirashiid janan si loo hubiyo dembiyada lagu eedaynayo hase ahaatee amnesty international ayaa iminka warqaddaani cafiiska ahi markay aragto kadib waxa ay sheegi doontaa lama oga waxaa macquul ah in dalalka dariska ahi lagu dacweeyo sida kenya iyo etoobiya iyo waddamada kale uusan ka bixi karin dalka maadaama dembiyo loo haysto awoodna u leedahay in dalalka dariska ahi ay dhigto dacwad ka dhan ah wasiir janan haddii uu farmaajo ku cafiyey gudaha dalka dibadda in lagu qabsan karo ma jirto wax sharci ah oo loo maray in laga laabto dembiyadii loo haystay janan marka laga reebo inuu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalka soomaaliya iyada oo janan uu dhowaan ka soo goostay maamulka jubbaland asigoona soo wareejiyey ciidan asiga gacanta uu ku hayay heshiis siyaasadeedna uu la galay ummadda soomaaliyeed ayaa madaxa gacmaha saaratay kadib markii ay arkeen cafiskani taasi ayaa eedda dusha loogu tuuray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday heerka uu qabyaalad ka gaaray mukhtaar roobow ayaa iminka saddex sano ku sii xidhan xabsi ku yaalla magaalada muqdisho xataa loo diiday inay soo booqdaan eheladiisa iyo caruurtiisa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askartii xoogga dalka soomaaliya ee kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka iyagoo difaaca dalka iyo dadka ku jiro ra-iisul wasaaraha oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhagaystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ahay ka wareystay xaaladooda una rajeeyey caafimaad degdeg ahay waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta ugu mahad celiyey sida geesinimada leh iyo nafurinimada leh ee ay ugu jilib dhigeen la dagaalanka cadowga soomaaliyeed isagoo u ballan qaaday in dowladdu u heelan tahay daryeelkooda qaar ka mid ahay askarta usoo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey booqashadiisa iyo garab istaagiisa iyagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin isla marka ay bogsadaan in ay dib ugu laaban doonaan furamihii dagaalka dhinaca kale guddi lasoo jeediyey in loo dhiibo doorashada dalka maadaama ismarwaa uu ka taagan yahay shirkii ka socday afisyoone siyaasiga caanka ah ee cabdi ismaaciil samater oo wareysi gaaras iyo b b c da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka labakuniyokoylabaatanka profeser samater ayaa marka hore shaaca ka qaaday in aysan dhicin in qof musharax ahi ama tartamaya uu maamulo doorasho sidaa daraaddeedna wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in guddi madax bannaan oo loogu kalsoonaan karo loo saaro arrimaha doorashooyinka ma dhicin doorasho qof tartamaya uu maamulayo waa in guddi madax bannaan loo dhiibaa doorashooyinka ayuu yidhi
sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qodobada la isku hayo sida arrinta gobolka guddiga gobolada waqooyi iyo xubnaha ciidamada ee ku jira guddiga doorashooyinka waa in saddexda qodob ee kala ah arrinta gobolka guddiga gobolada waqooyi Soomaaliland iyo xubnaha guddiga in laga saaro ciidanka ayuu sii raaciyay Professor Samatar hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka hareeyay doorashooyinka dalka waxaase weli ka socdo magaalada Muqdisho wadahadallo xal raadin ahi oo u dhexeeya dowladda dhexe dowlad goboleedida iyo gobolka Banaadir farmaajaha waqtigiisa dhamaaday ayaa meel kasta ka cakiray in uu shirkaasi hore u sii socdo guulana laga gaaro fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xub xasaasiya dowladda qadar oo u tababartay dowladda federaalka soomaaliya ciidamo xooggan isla markaasina soo xirtay tababarkooda sida warbixinta lagu sheegay xukuumadda Roble oo gebi ahaanba diiday in la kala diro xukuumadda isla markaasina ay sii joogayaan tan iyo inta laga soo dooranayo xukuumad cusub saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimada dalkaasi qadar dooxa waxaana u socday oo halkaasi ku qaadanayeen tababar ciidamo oo lagu sheegay aqoon kororsi sida ay ogaatay warbaahinta saraakiishani ayaa waxay soo dhammaysteen tababarkii ay u joogeen dalkaasi qadar waxaana dhowaan dib loogu soo celinayaa dalka si ay qayb ugu noqdaan dadaalka ka dhanka ay ururka al-shabaab sida warbixinta lagu sheegay safiirka soomaaliya ee dalkaasi qadar danjire cabdirasaaq faarax ayaa kulan la qaatay saraakiishaasi u soo dhammaaday tababarka ciidamada isla markaasina qadar ayaana la ogeyn tababarka ay siiyeen maadaama dowladda qadar iyo taliyaha nisa fahad yaasiin iyo farmaajo xiriir xooggan ay leeyihiin isla markaasina lagu eedeeyo in ciidamadaasi dana gaar ahi loogu adeegto kulankaasi oo ahaa isxugu wareysi iyo dardargelinta soo laabashada saraakiishaasi ayaa waxaa safiirka ku wehelinayay u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda jeneraal Maxbuub Xasan wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dowladda qadar ay gacan weyn ka geysan doonto tababarka ciidamada dalka iyada oo dalkeeda ku soo tababaraysa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab islamarkaasina fila Soomaaliya ay dana gaar u adeegsato madaxdii hore ee ka horeysay farmaajo ayaa ku eedeysay gebi ahaanba ciidamada la soo tababaro inay u adeegsadaan fila Soomaaliya gaar ahaan farmaajo iyo Fahad Yaasin caburinta shacabka Soomaaliyeed jidgooyada iyo inay ku weeraraan madaxda ayaga ka aragti duwan iyo maamul goboleedada ka aragtida duwan si kastaba ha ahaatee lama oga ciidamadani qadar waxa ay qaban doonaan dhinaca kale xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seertay baaqyada ku aadan in la kala diro sabab la xiriira in muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalka uu gebi ahaanba dhammaaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadalka jeediyay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ahi ee dalka aan loo kala diri karin muddo xileedkii ayaa ka dhammaaday waxa uu sheegay inay kobacday dowladnimada Soomaaliya isla markaasina horumar kala duwan ay dalka ka socdaan wasiir Dubbe ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu celiyo baarlamaanka iyo xukuumadda waqtigii ayaa ka dhammaaday ee hala kala diro balse ummaddu ay arkaan waxqabad ka socda sida uu hadalka u dhigay dalkeenu waxa uu ku socdaa kabasho fiican dad ayaa raba in aan la soo kaban shisheeyaha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan bannaanka ayaa laga soo dirayaa dadka qaar iyadoo la leeyahay baarlamaanka hala kala diro xukuumadda hala kala diro waxaasi macquul ma aha dalka dowladdiisu waa adkaatay horeyna waa u soconaynaa ayuu yiri wasiir Dubbe sidoo kale Dubbe waxa uu sheegay in iftiinka u muuqda ummadda Soomaaliyeed isagoo tusaale u soo qaatay khasaarihii shabaab ka soo gaaray weerarkii shabeellada hoose ee laba maalin ka hor ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya hadalka wasiir Dubbe waxa uu imaanayaa xilli uu dhammaaday muddo xileedkii dhammaan hay-adaha dastuuriga ahaa ee dowladda Soomaaliya isla markaasina aan weli lagu heshiinin hannaanka loo qabanayo doorasho guud ee dalka ka dhacda hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa haatan ku wada sugan magaalada Muqdisho iyagoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka yeeshay khilaafka dhexdooda ahi inkastoo aan kulamadaasi laga gaarin wax horumar ahi beesha caalamka oo cadaadis culus ku saaraysa madaxda Soomaaliya inay heshiis ka gaaraan khilaafka doorashooyinka dalka ayaana loogeyn halka ay ku biyo shuban doonto dhinaca kale jeneraal Odowa oo markii ugu horeysay ka hadlay ciidankii loo adeegsaday weerarkii 19-kii Febraayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odowa Yuusuf Raage ayaa markii u horeysay ka hadlay dhacdadii 19-kii Febraayo ciidamada dowladda ku rasaaseeyeen bannaanbaxayaal ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii ka horreeyay farmaajo jeneraal Odowa oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyay idaacadda VOA-da ayaa ugu horreyntii ku dooday
إن دعذو إنك سجال يتبان كيف براي أي أهاي واجب لجو موجين أي دولة نمط الدل كجرتا أدواء أو أم مقدمت كجابسنا يا كور بحين تدعذو إنك سأي عرب ككواد كي يي إن إذا مدى قرن كواجب كسارن يهي كهرتج فلكستا أوي قيان نبت جل يدا يجريتان كدولة نمط أيوري سجالي طوانكي فبراير وحاد عدد كمد اهي عيدان كحوق دالك صوماليا او درجوين كاوو سرية له ايام مقالة مقدشة قيبا كمد اهي انتاي تغن ايي كعدين اني اييغا لوريغين او وح دولد اهي اي سنجرين واجب ايان نغا سارن حوبين كستا اي عيدان كحوق اوكو كعدا وح بال مرسن شرعيغا ايو نظام ويا لدالك ايو يري كاس او ولجيدو ان دعدي ايا وحا سغال اي طوانكي فبراير شيغا ان دولد اي سنك جرين سيدا ايين الدليل اوغو قاتين اما او اسيغا او قاتي جنرال ادواء ايا سيدو كلا شيغا عيدا مدحوق دالك صوماليات اي سنكو دحمل من سياسة دبالسي اي حق وليهين ان اي كاقيب قاتان تلابا كستا او هر سيدي كرتا امني الدرا سيدا اوكو دو ديو هذا الكاني ايا ايمان ايا حل مدوين كيدان بمسؤولين تا معارض كاكو ايدي نيان مدحدا وقتي جودا دمادي ان اي دانو سياسة ديت او غار اهي او اديكسان ايان عيدا مدى دولة دا حوق الدالك سوماليا تسلا مركاسين اي كاقب قاتين تلابو ينكردان اهي معارض كا مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود ايا اساقو دوان شاعي انساقالي طوان كي فبراي الله قرشيي ان لدلو اساق ايو مدحوينيه كوري شيخ شريف شيخ احمد حلي ايكو سوقنايا هوتيل كو دحيالا حين دابك مدحتويدا سوماليا